kulankan ayaa ah shir todobaadle ah isla markaana todobaadkii ba mar lagu qabto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, waxaana guddoomiyey wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray waxyaabihii ka qabsoomay wixii lagu heshiiyey todobaadkii aan ka soo gudubnay iyo waxa qorshuhu yahay in la qabto todobaadkan soo aadan. Kulankan oo ka dhacay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan militariga, booliiska, asluubta, saraakiil ka socotay AMISOM, iyo saraakiisha waddanka UK ee jooga Soomaaliya ee ka caabiya arrimaha tababarka ciidanka. Kulanka markii uu soo idlaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay Mustaf Macalin Isaaq oo ah afhayeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Anta badan may xoogga laka saarayhin sidii loon fuli lahay muddada doorashada dowlad goboleed Koonfur Galbeed doorashada oo golaha aqalka hoose iyo aqalka sareba ku qabsamaasa sidii si amni aan ku suuragalan lahaytii iyo xoojinta amniga dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo la dagaalanka argagixisada nabadeedka Al-Shabaab. May sidoo kale shirka warbixin la kulugansayhin taliyaha nabasugudda dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo isuna ku warami dad oo argagixisayaaleh oo dhaqraqaabyaaleh oo laha qoobadi oona laha ku wareejiyey laamaha amniga dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Saasoo kale taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isuna warbixinta may ku sheegay inii oo isuna dad oo nabadeedka Al-Shabaab ku tirsanahay oo isuna may leeraay halu wareegan may leeraay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saasoo kale laha ku wareejiyey laamaha amniga. Guud ahaan maylan kuma hadnagay howlgalladii soo biyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybasha iyo shalada duwan sida degmada Weejid ee howlgalkii lagu soo biyeen. Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, warbaahinta City.